iyadoo maanta ay doorashooyin iyadoo maanta ay doorashooyin kala duwan ay ka dhaceen magaalada Kismaayo ayaa dadka reer Muqdisho waxay aragtidooda ay ka dhiibteen doorashooyinkii isdiidanaa ee maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Xasan Anteen ayaa warkan markale noo faahfaahinayaa. Qaar ka mid ah qaybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda kala duwan ka bixiyay doorashadii maanta ka dhacday xarunta maamul goboleedka Jubaland ee magaalada Kismaayo. Doorashadaasi oo lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe, halka kooxaha mucaaradka ah ayayna ku doorteen garab kale oo madaxweyne leh, isla markaana ay u doorteen Cabir Shid Xidig. Waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha bulshada oo isugu jiray dhalinyaro, aqoonyahanno, waxgarad iyo cilmaaudiin oo ka hadlaya aragtiyooda ku aadan doorashadaasi maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubaland. Bismillah. Waxaan soo dhoweynayaa doorashada ka dhacday maamul goboleedka Jubaland. Garabka uu ku guuleystay Sheikh Axmed Madobe, taas oo xaq ah u dhacdayna maanaa si la rabi, maadaama uuna ahaa markii horena madaxweynaha Jubaland. Shishidiisa koosho ku isticmaalaan waa wax ay ku qanacsan yihiin shacabka deegaankaas degan. Ani shaqsiyadeed waxaan kasoo jeedaa Jubaland. Dhanka kale, doorashada kale mucaaradka way qaldan yihiin. Waxaan dhihi lahaa ha raacana dadkoo dhan, waxa ka raacana saasaan dhihi lahaa. Maxaa yeelay dadku waa dadkii madaxda hadda la doortay ama ninka hadda madaxa laga dhigan, waa ninkoodii ha la heshiiyeen foodada iyo buuqa qaylada ha ka daanaan. Dhihi lahaa meeshaas ani. Bal waxaad iga warantaa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubaland. Wallaahi niyo horta waa la socdaa si wax walbu dhaceen, laakiin aniga ahaantiida taas ma aaminsanin. Micnaha inay doorasho sax ay tahay, waayo doorasho loo dhan yahay maysan ahayn. Doorasho haddii loo dhan yahay markaasoo kaleeto waa la dhihi karaa waa wadajir ay doorashadaas ku dhacday, laakiin waa mid micnaha isaga oo watay Aadan Madobe u gaar ah, taasna annaga micnaha ma taageersin haddaanana Soomaalida. Wallaahi waxaa u soo jeedinayaa in Soomaaliya isku wada tagto oo laga wada tashto, laakiin waxyaaba gooni oo micnaha isa oo wato waa taas, laakiin raalli kamin annaga hadda Soomaaliyaanaan. Oo nidaamka sharciga waafaqsan, maadaama oo maamul goboleed walba uu leeyahay inuu macnaha daniis uu ka hadlo, waxaa leeyahay maamul goboleed walba asaa wixiisa dhisanaa dowladda federaalka inee macnaha faragiliso maaha. Marka nidaamkaas hadda waa dhisteen, waxood waa dhisteen in macnaha faraa looga qaado oo waxood ay sii wataan nidaamkaasas u dhistaan ee dowladdan heshiis ay la gashay. Saas aan ku talin lahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Doorasho ka dhacay magaalada Kismaayo, doorasho xaqa xalaal ma aha, waa doorasho lagu shubtay awood jeegasho iyo balaayo ka dhacaysa, waa doorasho xun waay. Marka waxaa annaga waxaan oranaa in macnaha dib loogu laabto. Marka hadalkaaga haddii aad daawadayaasha u fasirto, maxaad ku fasir lahayd doorasho xalaal markaa ma aha? Sidaba markii tartan la sameynayo, waxaan rabaa dadka in laga qaybgeliyo, dadka in xorriyad la siiyo, dadka in xayeysiinta dhinac looga sameeyo. Laakiin meeshii waxaa u muuqata in awood sheegasho iyo maartisha niman kale ila Kenyatiga ay awood nagu haystaan, waddankan inay babaan rabaan, annaguna raalli kama nihin, mana aqbalayno. Waxaan u arkaa nasiib darro Soomaalida usoo hoyatay. Waayo dee laba madaxweyne in maaragtay loo sameeyo, waa in Soomaalida la sii qaybiyo oo lasii mataqaanaa maaragtay lasii jijibiyo ilaa meesha ugu dambeysa mataqaanaa sida basasha nagala yeelo. Saasaan u arkaa. Ujeedaa in maaragtay meel kastaba la rabo in degmo kastaba madaxweyne loo sameeyo si Soomaaliya mataqaanaa maaragtay laba Soomaaliya meel isku sheegtan loo waayo. Wallaahi fargelinta Kenya iyo Ethiopia labadaba kala militaan waaba, labada mataqaanaa meesha isku haya waayaba, Soomaalida isma haysaba, labadaasaa isku haya meesha. Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena, Som News TV Muqdisho.